warbixin ay soo saartay hay’adda qaxoontiga dunida ee loo soo gaabay UNHCR ayaa sheegtay in tirada dadka guryahooda ka barakacay inay sare u kaceen ilaa 408 sanadkii 2022 marka la barbardhigo sanadkii ka horreeyey ee 2020, waxaana lagu qiyaasay in tirada dadkaasi ay gaarayaan ilaa 83 milyan oo qof sanadkii 2022. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sababaha dadkan ku kalifay inay guryahooda ka cararaan ay tahay dagaalada, rabshadaha, cadaadiska iyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee dalalkooda ka jira. Filippo Grandi, oo ah madaxa hay’adda qaxoontiga dunida ee UNHCR, ayaa sheegtay in tirada barakacyaasha caalamku inay si aada sare ugu sii kacayaan tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii uu dalka Ruushku ku qaaday Ukraine. Filippo Grandi ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu burburiyey inta u dhaxaysa 12 ilaa 14 milyan oo qof, taasi oo haddii lagu daro tirada dadkii dagaalada iyo colaaduhu barakiciyeen sanadkii hore ee 2022, in tirada barakacyaasha iyo qaxoontiga caalamku inay haatan kor u dhaafeen ilaa 100 milyan oo ruux. UNHCR ayaa sheegtay in tirada dadka qaxoontiga ahi inay sare u kacday sanadkii hore ilaa 72 milyan oo qof, halka dadka dalalkooda ku dhex barakacay ay kordheen ilaa 3.2 milyan oo qof. Dad badan ayaa aaminsan in qaxoontiga ugu badani ay u hayaamayaan dalal kala dan amba aanay ka jirin rabshaduhu. Hase ahaatee, UNHCR ayaa sheegtay in 80% dadka qaxoontiga ahi inay u qaxeen dalalka saboolka ama ku dhaqaalahoodu dhexdhexaad yahay. Fiishaaciye Rusha TV. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacalladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.